geedkan magaciiba la yiraahdaa dheega waa dheeka maxaa ka baxay miro si ay ka baxay soo dhow miro red miro red ka baxay oo guduud guduud casaan ah okay inta heer uu maro markuu karaayo ma kala garanayso wuxuu ka bilowdaa markuu karaayo ah markuu horeysa u dhalanayo waa ka dig ba aragnaa hadda waa kan isagoo waxa maxaa ka horeeyay hore waxa uu aad baa goorsoo bixin flower ah sax haye kadib sidoo mu noqonaya soo soo kam mu noqona kadibna reer mu noqon guud asaan mu noqonaya marka waa dheeka ha dad badan oo ku taxan dhalaan media waxa laga yaabaa inay dheeka ay yaqaanaan kuwa kalena aysan aqoonin dadka reer Soomaali galbeed iyo reer Soomaaliyada iyo koonfurta iyo dheeka waa mirayo waa mirayo waa mirayada waliba mirayadu waa laba kala qaybood ah oo midna dhafuruur la yiraahdo midna mirayada caadiga ah tan waa mirayada caadiga ah markii hore waxa soo baxay caashacad baa la dhaw kadib waxa soo baxay miraha urdanka intuu la fiyeelana waa la cunaa markuu la fiyeeshana waxa la sugu inuu karo oo bislaado waa mirayo markaan aniga Cabdishiid oo 20 dhowr sano halkan joogay oo dheeka aad u maqlay oo in badan ninkii saaxiibada badan oo Cabdinaasir iyo tiimkii gawaarida aan wada soconay waxay mar walba wadaan jireen rekamuuday aad bay u garanayaan dheekada dheeka buri xaafad ka mid ah magaalada Garissa waa la yiraahdo xaafadan dheeka buri la yiraahdo marka dheeka geedkii oo geedka dheeka la yiraahdo iyo miraha la yiraahdo geedka mise waxa la dhahaa dheeka geedka geedka la dhahaa dheekada marka geedkan waa mirayo mirayo waxa weeyaan mirayo inta badan xooluhu way cunaan dadkuna way cunaa waxyaalaha ugu fiican ugu badan ee shinnidu ka sameysa malabkana waa baasha baasha marka malabku ay shinnidu cunto mirihiisaas u bislaado dhagdhag buu korka ku yeelanaa shinnidu way cunaa malab ka sameysa marka xilliyada gamashiga adamku roobku tan hadda waa dhowr laba isbuuc ku ooli saddex isbuuc kadib markuu roobku sii dhamaanayo guduud bay noqonaysaa aad baa lagu barbaxaa dad badan baa garanayaan dadka reer mara guratadu way garanaysaa yaa soo ma also unlimited waa markii arag soo raacaan qada idintaas ma waa gashin bay leedahay uma baahanaysid cunto uma baahanaysid waana macaan maasha allah waa maasantahay